director, staff, and members of the public joining us here and those watching online. I will now call this April 26, 2022 Committee of the Whole meeting to order. For those of you who might be joining or watching for the first time, Committee of the Whole meetings are informational only meetings when the entire board gathers to hear about and discuss a particular topic or topics. Often, as is the case tonight, the topic and ensuing discussion inform something that we'll take point, that we'll vote on at some point. But we do not take any votes at the Committee of the Whole meeting. This evening, I do intend for us to finish early enough tonight so those who are breaking fast will have sufficient time to get where they need to be. Depending on the discussion, I'm aiming for us to adjourn around 7:15 or 7:30. Thank you. Clerk Innes, will you please call the roll for the record? Director Arneson. Here. Director Alamine. Here. Director Ali. Here. Ali. Director Cirillo. Cirillo. Here. Director Innes is here. Director Carini. Present. Carini. Student Representative Rance. Student Representative Wesson. Present. Chair Ellison. Here. Thank you. We have just one item on the agenda tonight, which is a presentation and discussion about capital planning and surplus buildings. Superintendent Graff, please go ahead. Thank you, Chair Ellison. Good evening, Student Representative Wesson, directors, colleagues, and members of the public joining us here, as well as those of you joining us virtually. As mentioned, tonight we have a presentation. DeVette and Executive Director of Capital Planning presentation, you'll see that as part of our budget. Based on board action. Student Representative Wesson and members of the board and the community listening tonight. Through our next year of our 5-year capital plan that we adopted. Current capital planning, this year with the CTE Center, and then in the next significant improvements. Hartog will talk more about that. To give you some more insights into that. Obviously, a lot of things, including the radio. Second floor. We are planning to issue on May 27th. And then plan to proceed likely in August to start off with renovation on the west side. In subsequent phases. Anderson, the renovation. Anderson, the Bogatinti Savahawe. Science lab, the Samana Yo.
measure Canada. You measure kitchen ka. You measure auditorium ka. Project ka na sa we. Wa project ka na we no kar duwan. Marka sanat kan sa sa tai. At the request of the school. Sa school ko sa den o halo daraya o kana. Sa marka ya lo daraya. Sa arda da yo si soda. Gudan araga wa hore dan waka. Marka tai ya wa tas. Bisa tutuwa. Lava week ay ay la faranger kada so sa semana ya marka ghab tan lava wa Minnesota yu kada ya project ay kasa yu hana ya marka mersha medo yu ay no gondon ta sa marka marka mersha marka wa al diba lo diga sa ya ta sa ya wa wa da ina la ki Masha Baski and ask him what they know. The Bethune Theater, underway right now. Bethune Theater at the house is where we make a foundation. Foundation give a semana. Precast panels are on order. Markata, yada wala belava. Bisha lahada matodawat be belava. Kapta theater ka. The Sullivan Robotics Lab, that is the Marga Kapta Lab ka robotica. Going through the process right now. We converted one belava in a center at Sullivan. Mesh and media center in Sullivan, California. On schedule and be completed by school next year. Next year, by the minor, safe and welcoming entrance, another project. Marca, I'm doing a project together. Again, that project's underway. Marca project together was also a ta. Lucy Laney, we're finishing. Lucy Laney, one of the minor project with their safe and welcoming entrance at Lucy Laney. Lucy Laney, one of the minor now at Dabakilava. I am one now. Switching out all the fluorescents for all that's some good material. The man, why have I love that work is going to proceed. How shall you have a beloved? I saw some market. We talked to our electrical contractors. Cook electronic contract. You are a lot of late. We have a district wide flooring program. We've got a Mikalo, the Gmadayana Sama flooring upgrades, and that includes the Heritage Wilder site. Mark Heritage Wilder site, Mel Ragu Girta. Yang muda di sekolah kan waktu itu, or floor kelaga jina yang rasa marka ni sega. Marka wash ki yang air ke iran gino di sekolah kasta wuye. We've ordered them. Wan amarai. Scheduled to come in by June. Wuye imana yang bisa lahat imana yang. Installation of those. Iya semen toda. All schools should have a washer and dryer that functions by the start of school. Sana dual. The school will park washer and dryer. Are you a samaya? And then stopped and restarted. So we are working through that with Barton. That's Margatasi and a part of Mangalasha Arena. And that project is well on schedule. We do expect Marga, going into September and other young filena. That finished work that we're going to have to get done in September. Marga September and the main arena head. And we think like you know, Ganke school that I am Kerala in Arinta. Kale kitchen renovation's been awarded. We're ordering kitchen. Marka wahala ulibayeba dibagajinta. At this point, and so that's on schedule as well to do it. Marka arinta kitchen ka wabala qorsheeyeen ay samaynaa. The entrance is a 2-year project. Anthony entrance kaada waa 2 sano project ah. We're putting in a new safe and welcoming entrance. Marka mel welcoming ah ayaa oo la soo dhaweeyna. Ayaan ku dareyna. Multi-year project. Marka wana project way. Nellystone Johnson and Wyndham are getting new. Marka iskulla da kana fana jarra usub helayaan. Uur sheegay. Maalimeen usub iyo desk maalimeen ta usub. Ala badan oo tinjeeya jira. Ala badan baa la bedelaya hasha bisha sideedad. Ma bilaabayna. Just a little bit, though. I mean, Kurt mentioned supply chain, and I think it's pretty well documented in the media and other Marka places. Mark, I think in the country, in fact, media, email, or Belgrade, or documented. Delays. Mark, so we are. I love the supply chain. We all got that. I'm a game.
Part of it is supply chain. Part of it, frankly, is availability of contractors. As work is getting contracts done. So you'll see here a list of projects that were this summer as we had planned. Burrell's Kitchen Flooring and Lighting, which is pretty self-explanatory. Lindale is getting all new ventilation. This is a 3-year project that started last summer. We ran into a fair amount of asbestos abatement needs based on the 60s era construction. It's not creating any unsafe conditions for anyone in the school right now, but because of the time needed to do the abatement and do the next section of the ventilation installation, we simply don't have enough time this summer to the start of the school year. Our staff there came back last year with in the summer to get rearranged and moved into the new classroom. Our experiences over the course of the last 2 years, we're going to push that process. We will not be able to do that project this summer, and we'll delay that one. With the Field Elementary, we had a problem there with contractor availability. So we think we'd find more favorable conditions if we waited here. So we're going to delay on those. Kenny Kitchen, in order to do the kitchen project, wood beam, right? And needs to replace with steel. So with the delay in the steel market, we'd be looking at doing a roofing project when students are back in September. That just is, you know, craning products and things like that is just something we try to avoid during the school year. Lunchroom from a supply chain perspective. Along with just fully delayed projects, marka washboard na fire alarm ka iyo sidoo kale waa laga jiyay cycle work to get those done waan samaynay having a contractor come in at 3:00 in the afternoon and work until 11:00 marka tiriga imara yar ila 11:00 ka ayay qoliyaha shaqeynaya ka shaqeynayaan ba hawsha waa diyaar sida fire alarm ka looga jilla waa dad muhiim u tahay in wayrada iyo howlaha la qabto marka aad baan ugu dadaalaynaa maadaama ay muhiim tahay tayada taasoo kale schedule dib loo hagaajiyay ayay noqonayaan si fiican baan ula shaqaynaynaa si hawsha ay ku suurto gasho. A few projects that Director Hartog has touched on already that we're cognizant of our time here to do a little deeper dive. Specifically, support our couple of our magnet programs and then North High. The rendering there, this is on the south side of Hall STEM Academy. South side is where we're putting that observatory. Teacher's lounge and relocating that and putting the observatory. Again, the dome is being manufactured. We've got a contract. And we're ready to go with that. We're just working through some of the drawings. Contractor to get the project fully going and ready once school is over.
Marco School ko dabado Arts Elementary School there's an exterior improvement there and that's Marka gab ta kore school la dal belga ga jeerta storm shelter Marka mel storm o shelter ka shelter o storm ka laga gabadate tornado e matano jeerta we're also doing renovations to the band Diba yanu ga jene natal lafta fire alarm ka and we're also putting a new fire alarm in that fire alarm no subno al gine na mesha precast by June, which is a precast panel. Marka June, I am precast. I'm below Goroba Kusamena. Right now, they're just working on their foundation. Ado foundation, give a Kashagana and I'm below the North High School renovation CTE center. Marka North High School, identified our manager, construction was rather late. Construction manager, Krauss Anderson. Anderson Jenkins, raising and sequencing. Marka sida isku dawa socdaan iyo hawsha sida loo baahan yahay qalabka la keenayo si meesha la fiicnaayo hadda waxaan fiirinaynaa sida wajiinaan u qaybino wajiga kuwaa CTE buu hanaya ka labaadna interestka qadada meesheera meesha hadda laga soo galay waad aragtaa Dining space cap, bananka. So it'll be, and then we're doing an auditorium renovation. Ada auditorium kara, diba ya loa ga jinaya. Mechanical upgrades. Mechanical, sim mechanical hana. Korba loa uga da ya, yada loa uga da ra ya. There's a lot of windows now, it's going to have a lot more windows. Uga da gada padan, ada da gada uma panda, laki da gada padan buya ra ya. That is outlined in the attachment to this presentation. Microphone gay Ludi at the Garate. $64 million is Margella than a fourth million is a low Margarana mission. Over 21 million to Coyola 10 million or the HRI of Matoravana State. And so you can see here specifically what we're reducing. Money from previous bonds that need to be used for that purpose. Just over 800,000 for identified from previous bonds that specifically projecting kind of the process for purchasing school buses and school bus going to remove that that bonding. And then as you heard us talk about projects being delayed, originally scheduled. Whether it's internal capacity from a project management perspective, marka arinta projectiga manajerka arinta iyo dadka inaan contractor sameeyeen aan la arino marka waxaan la soo jeedinaynaa arinta iyada otherwise we'll be getting money into our bond accounts marka bond account waxa la yiraahdaa ayaan lacag keenaynaa si aan u bilownay meesha shaqada marka lacagta intaan hayn karo ayada meesha su-aala lafteeda lacagta waa lacag sarfiska guud oo lagu fangarayo reasonably start these projects marka si macquul ayaan u bilaabi karaa lacagta and you know the debt that we carry affects our rating as well. Taking a year to kind of right-size the work that we believe we can get done in this marketplace is our recommendation. For specific purposes that are outlined in the statute cannot be used for other uses. Throughout the district needs to be spent specifically marka wax kale looma isticmaali karo waxa lagu go'aamiyay ka ahayn in fact
you know, if we want to move money and certain types of funding streams have different approval both from the So in summary around the capital plan, this is very similar to what we mentioned last year. Board action will be needed to approve as part of the budget in May and June. And this is our typical process forward in the capital bond where we sit with our current projects. And I also think it's important for us to have a conversation about our investment. We have people come forward with different requests about things they'd like to see in their building that requires capital investment. So periodically, we'd like to take a look at where we're investing money, if that's still consistent with the priorities. So both a projection and a snapshot of what we know at this time, and we continually work to update that. We are required to bring forward a multi-year capital plan. So as I mentioned in the beginning, this is year three of the five-year plan. So next year, we do need to add a year to the plan. So it's a great time to hear feedback from community and from board members about what investment priorities you'd like us to look at in the coming years. And that is the capital plan piece. Right. The five-year plan had $10 million a year to invest in technology. Previous bonds that have not yet been spent. So rather than add to the adeegyada ama device-yada aad sheegtay. Waa suurtagal weeyaan, waa helaynaa. Waxaa jira macluumaadkaas oo dhan iyo degmo iskuullada oo dhan iyo weliba kuwa u baahan air conditionka, waan helaynaa macluumaadkan oo ku diyaarinaynaa, iyo weliba sidoo kale dakhliga loo baahan yahay in lagu maalgeliyo. With the closure of Cuddle, I think we're at 13 buildings that are. Hadda 13 dhismo oo dhismayaashana kamid ah ayaan haysanin air condition ama qaboojiye aan lahayn. The remaining ones are the ones that are more difficult to do. Qaarkoodna waxa way adag tahay in la sameeyo. Lacagaha gelayna aad ayay u badan yihiin haddii la dabacay in la sameeyo. We're actually doing that in a way that marka qaabkaas ayaan u sameynaynaa. Marka hadii aan gelino hadda buildingkaas isaga ah hal xaba ayaa ka baxay diiwaanka isaga. Waad mahadsan tahay. Hal su'aal oo degdeg ah ayaan qabaa. Arrimaha oo musqulaha aan loo fiirinaynin jinsiga ee qof walba uu geli karo nin iyo naag. Dhismo waxaa jira dhismayaal aan haysanin musqulahaas. Marka si loo helo musqulo ammaan ah oo qof walba uu isticmaalo, arrintaas ayay walaac ka qabaan ardaydaas. Marka wax akhbaar ma ka haysaa? Waad mahadsan tahay wakiilka ardayda. Waa arrin aan ka tashan doono markasta oo aan mashaariicda samaynayna. Hawshaas maanka ayaan ku hayn doonaa.
marka aan samaynayno mashaariic noocaas ah, qayb ayaan kaga dhigi doonaa. Mashaariicdan waa mashaariic aan sahlanayn, sababtoo ah waxaa la samaynayaa plumbing, dhulka ayaa la duleelinayaa, marka waxay u baahan yihiin hawlo kala duwan iyo weliba maaragtay meelaha qaarkood la isticmaalo ee lagu ciyaaro. Dr. Ali, wax su'aalo ma qabta? Su'aasheedu waxay tahay iskuulka Heritage bay ku saabsan tahay. Iskuulka Heritage ayay ku saabsan tahay. Dakhligan isaga hadda aan ka hadlayno waxay ku saabsan tahay u samaynta gelimada iyo ridaha laga gelay iskuullada. Qayb ma ka yahay dhismaha welding? Waa maadsan tahay. Markii aan ka hadlayno arrimaha dakhliga ee lagu hagaajinayo dhismayaasha, waxaan filayaa iskuulka Henry inuu qayb ka ahaado hawshaas la qabanayo iyo mashaariicdaas. Waxaan rajaynayaa in hawshaasi ay tahay hawl ka mid ah qorshayaasha. Waa maadsan tahay. Sidoo kale waxaa jira qorshayaal ama dhismayaal aan fiirinay oo hawlaha aan kaga fiirinay. Waxaan fiirinaynaa iskuulka Roosevelt oo kale, sanadkii hore ayaan fiirinay iskuulka kale, iskuulka Washburn sidoo kale, isagan laftiisa cilada ayaa laga yaabaa inay kasoo noqdaan. Waana ka shaqaynaynaa, waa ku hawlanahay sida qaybta hadda Hennepin County ee lagu ciyaaro. Markii aan samaynay iskuulka Henry qaybtiisas, marka si waxaan u diyaarinay aan loo baahanin in muddo lagu noqdo. Waa maadsan tahay. Sidoo kale waxaa macnaha iyadana caqabad ah in biyaha iyo maaragtay biyaha musqulaha laga isticmaalo laga keeno meelaha durdurugsan oo laga soo tallaalo. Dr. Saria, waxaan walaac ka qabaa, su'aal ma aha laakiin waa walaacan rabo inaan idinla wadaago. Waxaan arkaa dib u habeyn lagu sameynayo jikooyinka iskuulada qaarkood. Waxaa jirta hadda iskuul loo sameeyey jiko aan la isticmaalin sababtoo ah shaqaale ma jiraan. Marka arrintaa walaacayda ayay leedahay. Sida aan u isticmaalayno ugana fikirayno khayraadka aan haysano. Marka waa inaan haysano dhismayaashii kaliya ma aha, laakiin dadkii ka shaqaynayay dhismayaashaas. Marka waa walaac aan idinla wadaagayo. Waxaan rabay inaad ka hadasho arrimaha air conditionada iskuulada dugsisarada qaar baan haysanin, iyadoo weliba saameyn badan ay ku yeelan karto barnaamijyada samarka baxa. Marka mar walba oo dib u dhac uu ku yimaada arrimahaasna kharashaadkeeda kor ayuu usii kacayaa. Marka waxaan rabay inaan fahmo qorsheheena ku aadan air conditioning. Arrintaas waa arrin farsamo, waana waxyaabaha ugu kharashka badan maaragtay ugu dhibka badan waa air conditionka in la geliyo dhismo ka kooban 10,000 oo fit. Waa run aad bay qaali u tahay.
sida aad la socotaan. Dhismaha qaar ayaa la gelinay hadda qaybta bari oo kale. Waxaan gelin karnaa air conditionka daaqadaha la suro ee yaryar, laakiin waa in shaqooyin badan la qabto iyo arrimihii hawada ka shaqeynaya waxaaso dhan in la sameeyo. Marka ma aha wax hadda wax ka qaban kara dhisme intaa la eg. Iskuulka Edison High Schoolna waa la mid. Marka waa mashaariic waaweyn oo ku dhowaan kara qiyaastii $60 million oo dollar inay ku kacdo in la geliyo qalab macnaha si saxa u qaboojiya. Waan ognahay culayska jira, qorshena waa noogu jirtaa, laakiin waa arrin un ku saabsan kharash inaan u helo, laakiin waa ka warqabnaa, waana ka shaqaynayna. I don't know if it really answers my question. I mean, I asked for a comment, but none of that really, I mean, so actually that wali madrasa in si fiican looga jawaabi. You need to have that building be air conditioned as far as I can. I mean, if you're a student in there and I mean, marka anigu kulli waxaan rabaa in dhismaha la geliyo air condition. It's an issue, it's something that needs to happen. Marka waa arrin u baahan in wax laga qabto. Not using Roosevelt High School. Marka iskuulka Roosevelt waa iskuul u baahan in la geliyo. Marka I don't know that, you know, all these reasons why we haven't been, that doesn't convince me that in the future it's going to be air conditioned. It's not going to be air conditioned in the future. You told me all the reasons why it's not going to be air conditioned. So that's not an issue that I was hoping for. I appreciate that, Director Inns. Waad mahadsantahay Director Inns. Culayska jira waa kharashaad uun $168 million weye. Marka kharash unbaa nahaya. Marka arrimaha unsaan u kala hortabinayno unbay ku xiran tahay. Marka ma aha arrin aan ismiidootinayno. Waana fiirinaynaa tilmaamaha iyo sida uu boardku noogu taliyo. We do have what we call a priority matrix for an waxa jira sidoo kale arrimaha sidaan u kala hortabino ee ku saabsan xagga maalgelinta. Sidaan u fiirinayno waxa aan rabnaa inaan maalgelino $60 million waa lacag aad u fara badan markii aad fiirisid, iyo weliba saameynta ay ku yeelanayso dakhliga guud ama mashaariicda degmada. Sida daraaddeed wixii hadda aad sheegtay tusaale ahaan waa wax wanaagsan, laakiin waa arrin u baahan in bedelkeeda uun meel kale uu ka baxo. Ma jirto qof dhahaya hawlaan ka shaqaynayna ma aha, waan ku maqannahay, laakiin waa uun sida kale hortabinta ay u kala leen. Waa mahadsantii. Superintendent. All right. The next topic is also one that I think there'll be some interest. Arrinta kale ee aan rabnaa inaan ka hadalno waa mid aan isleeyahay, mid aad xiisayn doontaan. Sida uu superintendent ugu sheegay, waxaan la shaqeynay gudoonka si aan u helno nidaam aan wax ku fiirinayno dhismayaasheena iyo dakhligeena, iyadoo aan eegayna macnaha bandhigii aan soo bandhignay bishii August. Laakiin dhowr bilood ayaa ka soo wareegtay intaan arrintan aan ka hadlin. Marka kadibna waxaan ka hadlaynaa wixii talooyin aan soo jeedinin. Hadda waxaan haysanaa 7 dhismayaal oo aan la isticmaalin. 6 ka mid halkan ay ku qoran yihiin. Sidoo kale ma hayno diiwaan rasmi ah. Boardkan arrinta way ka warhayaan. Laakiin hadda dhismayaashan ayaa ah kuwa madhan, iyada oo macnaha aan u isticmaalno hadda dhismayaashaas si ku meel gaar ah annagoo bakhaarar ka dhiganay, iyo weliba filterada la gelinayo ku dhowaad 60,000 oo filter in la geliyo. Marka
qaarka ayaa aan u isticmaalnaa sidii warehouse-ka dhismayaashaas. Dhismayaasha maran lacag badan ayaa aynu u kacaan. 275,000 ayaa ku kaca si uun iftiinka iyo laydhka uun ay u darnaadaan. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano in ay saadaalinta la sameeyey inaan loo baahnaan doonin dhismayaashan mustaqbalka dhow si wax loogu barto. Iskuulladan dhammaan Cooper iyo waxyaaba la mid ah 2005 ayaa la xiray. Ma soo bixinin dadkii kasii qaybgalay, laakiin 33,000 ayuu ahaa ardada ka qaybgalaysa iskuulladeenna. Lamana baahnayn iskuulladan, way xirnaayeen. Marka ka fikir inta ay xirnaayeen ee aan loo baahnayn. Marka markii aad fiirisid qorshahaas sida uu noqonayo iyo sida aad u isticmaalayso qorshe, macnaha turxaan baxsan oo nadiifa. Haddana waxaan soo bandhigaynaa policy-gii iyo weliba sharcigii. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in aan cusboonaysiinay sharcigan. Hadda waxaan ka hadlaynaa dhismayaasha aan rabno inaan dhahno dheeri weyn ugu yihiin u calaamadayno. Annagoo ku salaynayno meesha ay kaga yaalaan magaalada iyo sida ay yihiin, iyo weliba waxyaabaha imaan kara, iyo weliba dhulka ku yaala mustaqbalka sida loo isticmaali karo, iyo in loo isticmaali karo warehouse ahaan in kale. Sidoo kale waxaan ka sheekayn doonaa arrimaha macluumaadka sida technicala. Sidoo kale waxaan ka hadalay waxa aan soo jeedinayno talooyinka in guryaha lagu kireeyo dhismayaasha ama lagu iibiyo, iyo weliba sida loo isticmaali doono mustaqbalka. Waxaan rabnaa in haddii aan u qoondayno dhismaha inuu yahay dhisme maaragtay naga fara badan, inaan u isticmaali karno sidii loo baahnaa. Sidoo kale waxaan u baahannahay inay samayso arrin wax ku oola oo wax laga qaban karo, iyadoo la fiirinayo sidii loo isticmaali lahaa, iyo weliba dadkii qofkii iska lahaa, iyo weliba arrimaha ka iman kara ee maaragtay saamaynta leh. Arrintaasna waxay u baahan tahay arrin u baahan in la isla qaato haddii la gadayo dhismayaasha ama la kireynayo. Sidaa daraaddeed, waxaan soo jeedinaynaa waxyaabahan soo socda. Waaka diiwaanka meesha ku qoran waa kuwii aan soo jeedinay foolkii oo kale. Sidoo kale waxaan jeclaan lahayn in arrintaasi ay saameyn ku yeelato waxtarka ardayda iyo weliba arrinta degmada ee magaalada siday wax u qoondoynayso, iyo weliba siyaabaha kale ee wax loo qabanayo. Marka arrimaha xagga farsamadana waxaa ka hadlay Mr. Hartog. Waxyaabaha ugu muhiimsan hadda waxaa waaye in dhismayaashan aan dib u dhaqangelino, in aan ka sameyno qaab ardaydeennana wax ku ool waa, maadaama in badan ay xirnaayeen. Laakiin dhismayaasheennu dayactir badan laguma sameynin. Hadda waxa aan aragno waa qiimeyn ku saabsan macnaha dakhliga ay ku kacayso in dhismayaasha dib loo soo celiyo si aan uga dhigno meelo wax lagu baran karo. Marka markii aad aragtaan si aan dib ugu soo celinno sistemka. Marka lacagtan ma aha lacag yar, waa lacag aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa iskuulka hadda Gordon oo kale ku dhawaad 10 milyan inay ku kacday in dib loo soo celiyo.
but not a small investment, then would take multiple years marka aha to do those waqti bay qaadan haddana wali ba sanaday qaadanaysa ila 2 sano ama 3 sano in aan dhismayaashaas ku sameeyno marka qiyaastii 20 million way gali isku calalis laakiin waa arrin dhici karta hadii go'aanku ugu dugana siiyo. And then the big reveal. These are the buildings that administration is recommending. Mamuqato in hadda ardaydu ay soo badanayaan inta ka soo badaneen mid kale waxa jira in hadda la badin doono square feet ku filan ardayga marka arintaasina waa arin muhiim ah u baahan in tixgelino marka dhismayaashan inaan iibino ama kireyno arin iyada lafteeda ka fiirsashadeeda leh sababtoo ah dhulku waa qaali, waa muhiim. Minneapolis qaali ayuu ka yahay, marka waa inaan waxyaaba badan fiirino. Waad aragtaa hadda waa Willard iyo iskuulkii Tuttle iyo Gordon, saddexdaas ayaan rabnaa dhisme inaan fasaxno. Waxaa kaloo u baahan in laga fikiro it's not took a little walk back in the archive in a san ahayn tusaale oo kale hadii dib aan ugu noqono hadda wixii dhacay muddo ay qaadatay arintaas ayaan anigu la yaabay 100 sano ee la soo dhaafay degmadu ay sib u iibisay ama iska bixisay dhismayaal inta ka badan and it wasn't fast, it didn't happen steadily. Marka degdeg uma dhicin laakiin waqti ay qaadatay 13 school buildings 17 school ayaa dib loo ayaa loo bixiyay 16-17 waxa la sameeyay 16-15 between 72 and 84 you see sanadkii 2007-2018 kina iyagana inta in leeg ayaa la bixiyay marka muddo ayaa ka soo wareegtay intii aan iskuul iska fasaxno marka markii aan fiirinay xiritaanka dhismayaashaas waxaa jirtay hawlo badan oo ka fiirsay waxaa laga yaabaa dhowr ka mid a dhismayaasha in dib loo furay laakiin muhiim ayay ahayd inaan fiirino meesha ay aaday qaar waxay aadeen boardka qaar kana waxaa lagu daray jaamacadda Minnesota qaarna freewayga ay ka mid noqdeen oo dhismay waxay galeen waddada marka qiimaha markii aan sameyno annaga waxaanu sinirey amay dhismayaal hadda guryo loo baahan yahay marka ma aha inaan leenahay waa hawl fudud laakiin waa talo un hadda taalla meesha marka qayb ayay ka noqon kartaa taariikhda Minnesota marka in la gado ama in la kireeyo midkii idin la quban dhismahan ayaan rabnaa inaan haysano iskuulka Hamilton degmada ayaa naga kiraysatay iskuulka Cooper iyo VMIA waan isticmaalnaa alaab ayaan gashanaa waxaan ka dhiganaa warehouse qalabka ayaan ku guranaa degmada waxeedoo dhan ayaa lagu guraa qalabka muusiga iyo waxyaabaha la midka ah sidoo kalena qalabka maacuunta ayaan gashanaa ama faraajinta iskuulka VMIA waxaa noogu jira
early purchase of construction materials. I mentioned qalabka dhismayaashii waxaas on a regular basis, all that has to come and get delivered and then be dispersed. Marka halkaas ayaa la galiya filterada iyo waxyaabaha la midka aan gashana. Waan isticmaalnaa iskuulkaas. Iskuulka Lincoln qola ayaa ku jirta, kirana ugu jirta. Sidoo kalena waa building aan haddii aan u baahanna aan dib u qaadan karno. Dabcan waa inaan kala warwareejino oon diyaarino, laakiin waa meel aan isticmaali karno. Marka laba wii gudahood ayaan ku noqon karnaa daran. Sababahaas ayaa marka keenaya inaan soo jeedino iskuullada inaan haysano. That is our discussion. So we would be bringing forward a resolution to declare those buildings. Marka wakuwaas qorshaanaga kadibna hawshaas ayaan bilaabaynaa iyo wixii markaa idinla qumanaada iyo sida loo isticmaali karo dhismayaashaas. Qofkii su'aal qaba ha taabto meesha uu la rabo inuu ka hadlo button. Sanadkee ahayd sanadkii dhismayaasha la xiray? Afartan iyo shan iskuul ayaan la xiray qiyaastii. Guriga ayaa ka mid ahaa qayb ka mid ah. Gurigeyga ayaa ka mid ahaa qaybtaas. Marka waa ku faraxsanahay in iskuulka Franklin dib loo furay. Waa arrin lagu farxo. Waa iskuullo badan, afartan iyo shan. Waa arrin fara badan. Siyaabo badan ayay dadku ugu saameyn ugu yeelan karaan. Sidoo kale waxaa jiri kara howlo macnaha lagaga fiirsan karo sida wax loo qabanayo. Waa mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay in hawshan aan samaynayno, in aan arrintaas sababta ay u furan yihiin iyo waxyaabaha la midka, si marka ay dadka jiiraanka la'aa ay arrintaas wax laga weydiiyo sida ay u arkaan dhismayaasha in loo isticmaalo. Marka hadda iskuulka Tuttle oo laga hadlayo, iskuulka Como iyo eriyadaas uu ku yaallo, way ka hadlayaan arrintaas. Waxay kala tashanayaan kansalka iyo waxa ay ka samayn lahayn. Marka iskuulka Heritage-na aad ayay ugu faraxsanyihin, laakiin inay u eg tahay macnaha iskuulka ardaydii dhiganaysa iskuulka Heritage sida ugu fiican, waxa ugu fiican ama adeega ugu fiican loo fidin karo, ama sababta la doonaya inay noqoto jiirankooda cusub. Marka su'aalo dhowr oon rabay inaan ku weydiiyo. Maxaa laga wadaa slaidka 14 meesha ay leedahay dadka danaynaya ee aad sheegteen, bal noo sharaxa dadka danaynaya dhismahaas waa kuwama? Waan dareemi karaa waxa loola jeeda, laakiin faahfaahin ayaan u baahan lahay. Marka faahfaahin ayaan u baahannahay. Kind of goes back to the other priorities for use, that the considerations for use that we're looking at. Waxaan ka hadlaynay isticmaalka iyo waxyaabahan u maleynay in loo isticmaalay, sida guryaha, sida arrimaha bulshada in lagu adeego.
things to for support the community and the surrounding neighborhood, things that dadka jiiranka wax u taraya in uun macnaha loo sameeyo hawlo guud. Anagu ma doonayna hadda dad gaara inay ka shaqeystaan, laakiin dad guud in lagu shaqeeyo oo ku saabsan arrimaha bulshadeena wax u taraya. Markii aad ka hadlayso arrintaas, waxaa jiri kara meel ka mid a guryaha marka waxaa jira kuwa subsidize la yiraahdo oo qiimaha qayb la dhimo iyo kuwa dowladdu ay wada bixiso, marka way kala duwan yihiin. Marka arrinta kale aan rabi inaan wax ka weydiiyo, waxyaabaha la tixgelinayo waxaan ka hadlaynay inagu haddii ina saxan haddaan khaldanahay, ma doonayno hal mashruuc in uu naga qaato wax allaale waxaan o dhan. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaan weyno mashruuc qaata hawshaas oo dhan, sida meesha gurina in laga dhiso isla markaana laga dhiso xarun ardayda wax lagu baro. Waxaa jira guidelines aan raacno ama tilmaamo aan raacno. Marka ma aha in macnaha dee hal qof uu adeega la imanayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta VMIA. Waxaan ogaa markii aan ka mid ahaa guddoonka iyadoo laga hadlayay in la xero iskuulka, in aan ka hadalnay sida hadda firinjeerka oo kale markii uu khalkhalku galay oo sidii la rabay wuxuu qaboojin waayey. Marka qiimaha naga soo gelaya ay ku kacayso in la haysto iskuulkaas ama dhismahaas ayaa ka badnaa in la xoyo. Marka waxaan ogahay in arrintaas ay tahay in arrintaas macnaha hokiga oo kale haddii lagu ciyaaraya barafka lagu dul ciyaaro dhinaca North Minneapolis in lagu rafaadsan yahay. Marka haddii la rabo in la geliyo qalabkaas, in macnaha ay tahay fursad lagu isticmaali karo barafkaas, in lagaga hadlo macnaha barafka lagu dul ciyaaro banooniga hokiga loo yaqaano. Sidoo kale waxaa jira arrintaas dad ka hadlay oo arrintaas aan wax kala qabanay, qiime yarna oo ku samaynay. Mr. Hartog ayaa ka hadlay arrintaas. Waa mid ka mid a dhismayaasha noocaasa. Dib in loogu sameeyo macnaha sidii uu ahaan jiray. Waan ognahay xilliga barafka ee Minneapolis inay tahay xilli muhiim ah. Waa arrin hadda waxaan u isticmaalnaa bakhaar ahaan, laakiin waa meel aan haysano, waan isticmaali karno. Sidoo kale waa arrintaa inaan caddayno in guddoonka parka ay iyaga laftooda wax ka qaban karaan hadday rabaan. For these buildings that are being recommended to be sold or leased. Dhismayaasha aad soo jeedeshan in la gado ama in la kireeyo, maxaa ay tahay waxyaabaha lagu samayn karo lacagtaas haddii la gado? The way the statute reads is if we sell the property, we need to apply those proceeds to the debt service. Haddii marka sharciga inoo qoran wuxuu sheegayaa haddii aan guri gadno inaan ku isticmaali karno marka hore wax lagu qaban karo. That would be great if you can email that. Waan kuu soo qoraynaa sharcigaas noocuu yahay.
Dr. Ramin. Thank you, Madam Chair and the board here. For Masan time, Madam Chair. I have a couple questions. Really targeted toward the Gordon Center. I know there's quite a few. وحان ربا إن أنا فهمو سكول كGordon إن أنا كهذا لو ميشن ك MSPS أما الذي هن معناه سامين وما يعلن أي برشد إننا إن أي استعمالان برنامج اسمها after school يقوى أي وحقوق قبطان يملا أرد وحلو برا trying to establish a place or a location where it can take place. I could استعمالا وحصدن وحان ربي مركا انان فهمو اناد فافاهين ديرا ذا كبه حسو مركا عالليه ذا هاي سيد اللو استعمالي سي سامين كو يالاني سماع وما سنتا هاي دكتور الامين قيبتا هادا عاد شيغي سو سيدا عادو شيكت ووحياباها عان ربنا انان فير فيرينو إن أنا ما كرينو أما قدنو لكن وحان أرقني سيدا هادا يخرجك كوكا عاية سيدا مستهاتاك أونو توسا إن ديب لوسو عليو مركتاس أيا قالي كان إيسي لكن إن أنا ما كرينو أما أن dib u sii bixinna waxaan u baahanahay marka qof u baahan oo daneynaya in uu geliyo dakhli isla markaana uu maartay dib u soo nooleeyo si uu isticmaalo dhismaha waxaan filayaa inkastoo aan u malaynaynin in ay jiri doonto a large profit from selling some of these buildings in laga heli doono dakhli fara badan iyadoo la eegayo xaaladda ay ku sugan yihiin iyo waliba qiimaha hadda aan dareemayna rabna inaan ku iibino a charter school lease or sale is probably in our best interest that would be an example ma doonayna inaan hadda iskuulka charter aan ka kareyno ama aan ka iibino funders or some supporters that could put some basic marka hadii aan helno hay'ad hawsha wax ka qabaneysa oo barnaamijyo ku sameysa sida hadda park board ko kale iyo waxyaabo la mid ka waa arrin suuragal ah so I think those are all things that waa waxyaabo suurtagal ah waxa soo dhan as we bring this forward thank you amaasanta Thank you again. I just want to acknowledge that this has been a waad mahadsantihiin waxaan rabay inaan u soo jeediyo inay tahay hawshan hawl aan ku taageereynay shaqada ay qabteen Officer Moore iyo dadka la midka ahaa marka processkaas aan hadda hawl gelina boardka aan hawl gelina kadibna waxaan rajaynaynaa in soo bandhigno qorsho marka aan aragno cid danaynayso inay naga gato ama naga kiraysana boardka ayaan dib ugu soo celinaynaa guddoonka waxbarashada ayaan weliba goobtaas hadda iskuullada ay ku dhisan yihiin dhismayaashaas ayaan maaragtay si gaara ula tashan doonaa annaga oo fiirin doona xaaladdu say tahay si aan u fiirino sida xaaladda ay tahay iyo weliba annagoo fiirinaynaa So thank you, Charles. Hello, Masantin. And I want to thank everyone tonight for this discussion. Well, Masantin, Damantin. Without objection, I will now adjourn this meeting. Our next board meeting is on May 10th. May 10th, I am Suimanna.